ugu yaraan lix ciishaan xaggan imid si aan dadkayga ula qaybsado farxadda. wallaahi bilaahi maalinta 18 mey habeenkaaba seexanayad madaxtooyadan anugu hooyanaya habeenka 18 mey anugu shaksiyan waxaan uga qayb qaadanayaa farxad wallaahi eed. waxaa lagu jiraa diyaar garowga munaasibadda maalinta qaran ee 18 mey oo waqti koobani uu ka harsan yahay. haddaba sannadkani 2022 munaasibadda 18 mey xuskeedu waxa uu ka duwan yahay kii sannadadii hore. haddaba maxay tahay sababtu iyo diyaar garowga xooggan ee ay bulshadu samaynayaan si ay uga qayb qaataan maalintani 18 mey? Shaashadda telefishinka CBA waxaad isleedahay munaasibadda sannadkan 18 mey way kaga duwan tahay munaasabadihii ama sannadadii hore? Horta wallahi waxyaaba badan bay kaga duwan tahay waayo bikaas maxaa yeelay aniga unbaa markii hore sii diyaargarowsanay mabaan moodaynin inay bulshada sideedo kale u diyaargarowday. marka waxyaaba badan bay kaga duwan tahay maasha allah waana ku faraxsanay inay bulshada Soomaaliya halkaas kugu timaado. horta rabadeena jiray waxyaaba caqabado kale oo badanna way jireen waayo xanuuna ayaa waddanka ka jiray sidaa daraaddeed nama dabaaldegin labadii sano ee ugu dambeeyey. marka waana ku faraxsanay waana soo dhaweynaa 18 mey. wallaahi bilaahi maalinta 18 mey habeenkaaba seexanayad madaxtooyadan anugu hooyanaya habeenka 18 mey. waxay kaga duwantahay munaasibadda 18 mey sanadka 2022 sanadadii hore waan ogeyna waxay kusoo beegmijtay rabadaano sanadkii ugu dambeeyeyna waxaa jiray xanuunka COVID-19 sidaa awgeed bay ugu duwantahay. waxaan halkan anagu ka faa'iidaysanaya jaaniska bulshada reer Soomaaliland ugu hambeelyeenaya munaasibadda 18 mey ilaahay nabadda inoo siyaadiyo. waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ilaahay bashbashee barwaaqo inuu gaarsiiyo. wallaahi sanadkan aad iyo aad buu uga duwan sanadadii hore waad arkaysaayo dadka Soomaaliland iyadoo sanadba sanadka kasii dambeeya dadku aad u sii badanayaan waxaana ilaahay loogu mahadnaqayaan. muhiimadda koowaadna waxa weeyaan ilaahay nabaddana siiyeyna loogu mahadnaqo oo ilaahay noo noqdo. waxaan isleeyahay 18 mey waxaa kuga duwan 18 mey sanadadii hore waxaa kusoo abaaraa jiray inay rabadaanaha kusoo beegmay waxaa jiray inay COVID-19 laakiin 18 mey 2022 sanadkan waxay dadku aad ay ugu soo banaan baxeen ay ugu diyaar yihiin siday u ciyaari lahaayeen 18 mey. waxay kaga duwan tahay 18 mey sanadadii hore COVID-19 iyo waxaa kusoo beegmay wixii oo dhan tanna dadku iyagoo intii hore aan ciyaarin oon 18 mey soo bixin ayay tanna ugu soo beegantay farxadda iyo nabadda iyo reyraynta jamhuuriyadda Soomaaliland. anugu shaksiyan waxaan uga qayb qaadanayaa farxad wallaahi eed. horta uma malaynaya wallaahi sanadka sanad lamida inay dhici doonto ID mayda maanta inoo dhici doonta waayo waxaa laga garanayay in ID mayba gaadhin oo ilaa bishan shanaad soo bilaabantay dhallinyaradeena ood arkaysaa. sanadkan waa cudur ma jiro iid wayna soo dhaafnay alxamdulilah ilaahay nabadqabay noogu dhameeyaan leeyahay. wallaahi 18 bisha xagga maan taaganahay ugu yaraan lix ciishaan xaggan imid si aan dadkayga ula qaybsado farxadda maalinka ay dhiinmeedana ismeel hii ciid ba kaa horeynaysa. dhibaato badan baa la soo maray, rafaad badan baa la soo maray, laakiin maanta waa laga baxay. waxaana ka yimid waddanka Itoobiyaan ka yimid, waxaanan u dhashay jigjiga, laakiin waxaan 18 mey Hargeysaan imid. farxad daraaddeed bay keentay muxubo. sanadkani sanadkii hore waxa uu kaga duwan yahay, waa sanad aad u farxad badan oo maxay ahaatay corona ma jiro maanta, awal hore iskumaanaan iman jirin oo midba meel ayuu calankiisa sawirkeed ku geli jiray, laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waanu wada joognaa dhammaantaya. waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magacaa jiro shicibkayga aad baan u salaamayaa dhammaantood. sanadadii hore waxay kaga duwan tahay sanadadii hore, abaaro ayaa jiray, xanuunno ayaa jiray, COVID-19 colaadaa jiray, ma rabadaanay ku beegmaysay, mar dadkii baan haleelayn, mar doorasha inaga beegmaysay, laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin rabadaana maaha, abaarina way inaga baxeen, ma garanaysaayey chance baan loo helay. aad baan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isugu qabanqaabiyey iyo dhammaan baarlamaanka cusub ee dhammaan howlwadeenada wasiirada dowladda hoose iyo dowladda dhexeba ay uga qayb qaadatay. waa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi iyo ayaanla ismaaciil, wararka laanta afka soomaaliga telefishinka CBA hargeysa.